بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنو ونكسان دا وضيال دمان تيمبا هالكاني وا استوديها تلفزيون كعالميغا يونيفرسال كنسو دوا دا برنامج كا ديرا دا برنامج كا ديرا دا مالو والبو تلادا ساعدا هنو كلا اياد ستو سه ودا ودا وطان قضب كا اينو ديرا دا كسارا ينمانتي وحا اي تهي هولاها دين عبني اد نمدا يدين عدي بردسكا اي دورا دا تركي وكوضا دالكا صوماليا Turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka u soo gurmaday dalka Soomaaliya isagoo kaalmo lixaad leh oo la taaban karo ka qabtay dhinaca bini'aadnimada waxbarashada iyo caafimaadka iyadoo kaalmadaasina ay bilaabatay tan iyo markii ra'iisul wasaaraha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan uu booqashada ku tagay magaalada Muqdisho bishii Agoosto markaasii uu ballan qaaday in kaalmo lixaad leh uu ka geysan doono dalka Soomaaliya tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyayna hay'ad badan oo dhinaca ismaafalka ayaa waxa ay ka howlgalaan magaalada Muqdisho waxa kale oo Turkiga way gacan ka geysteen in dad Soomaaliyeed gaar ahaan ardada ay dalkooda u qaadaan si halkaasii ay waxbarasho ugu soo qaataan dhinaca caafimaadka ayay waxay ka sameeyeen magaalada Muqdisho xarumo caafimaad oo lagu daweeyo dadka iyagu danyarta ah iyo guud ahaanba dadka magaalada Muqdisho dhinaca kalena waxay dalkooda u duuliyeen dhaawacyada halista ah ee ku dhaawacmay dagaalada iyo qarxiyada ka dhacaya magaalada Muqdisho taas oo ay dalkooda ay ku daweynayaana dhinaca fagaarayaasha caalamka markii aan u kacno dawladda Turkigu waxa ay noqotay abukaate ama cid u dooda arrimaha Soomaalida iyadoo markaasina madasha caalamiga ah sida tii jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa golaheeda guud markii la isugu yimid uu ra'iisul wasaaraha Turkigu ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya isla markaasina uu ku baaqay in tallaabooyin wax ku ool ah laga geysto arrimaha dalka Soomaaliya barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Cabdullaahi Nuur Cismaan oo ku magac dheer Cabdullaahi Barakaad isla markaasina aqoonyahan degan magaalada London isla markaana wax ka qabta dhinaca arrimaha bulshada Cabdullaahi marka hore ku soo dhawow barnaamijka diirada waan ku dhawaahay oo maasantay aad hadii aan ku bilaawno marka hore Turkigu si aad iyo aad ay u soo dhaweeyeen dadka Soomaaliyeed ayay ugu soo gurmadeen shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Muqdisho markii dhibaatada lixaad kale ay ka dhacday oo dadkii barakacyaashii koonfurta Soomaaliya ay ku soo qulquleen oo markii uu booqday ra'iisul wasaaruhu halkaas kadib ay ka sameeyeen xarumo dadka lagu quudiyo xarumo dhinaca caafimaadka ah bal intaynan u gelin waxqabadka Turkiga ay ka wadaan dalka Soomaaliya bal wax nooga sheeg xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya waxaad kala socoto waad mahadsantahay aadan xiriirka Turkiga iyo Soomaalidu ma ahan xiriir haatan bilowday ama bilowday markii uu ra'iisul wasaare Erdogan uu booqday magaalada Muqdisho xiriirkani wuxuu dib ugu noqonayaa xilligii ay tirinaysay dowladdii Cusmaaniyiinta oo ahayd macnaha dowlad dhammaan khilaafada ugu dambeysay ee ay lahaayeen muslimiinta waxaa jiray maamul uu hogaaminayay nin la oran jiray Sultan Salim kun shan boqol iyo todoba iyo tobankii kaas oo macnaha markaasi usoo diray oo ay hoos imaanaysa magaalooyinka sida Saylac iyo Barbara iyo qaar ka mid ah gobollada mataqaana ee dalka Soomaaliya waxayna la lahaayeen calaaqaad toos ah oo ay ka mar qaadanayeen dowladdii Cusmaaniyiinta xilligaa jirtay xilligaas asaga ah ee aadka u fog markii ay yimaadeen magaalada Barbara Turkidu waxa ay ka sameeyeen magaalada Barbara horumarin macnaha oo xagga bulshada aad tarwin ugu lahayd ay ka mid tahay horumarinta xagga degada magaalada Barbara ay ka mid tahay inay sameeyeen xagga biyaha water supply systemka magaalada qaybinta biyaha ee magaalada ay ka mid tahay inay dhiseen isbitaallo ay dhiseen mataqaanaa xarumo maamul iyo makhaasiino inay magaalada inay ka sameeyeen laba masaajid waaweyn waxaa la sheegay ilaa hadda magaalada Barbara in systemkaasi uu ka jiro ilaa hadda sida marka taariikhda Turkiga iyo Soomaalida xiriirkoodu waa mid aad iyo aad u fog magaalada Muqdisho lafteeda waxaan la soconaa Sayid Barqad raadkii uu ka tagay inay weli ay ku dambeeyaan aad u fog sidoo kale Axmed Gurey markii ay dagaalamayeen mataqaana Isbaanishku dul Ismaaniyiinta gacan bay siisay asagana markii ay dagaalkuina ay la gashay macnaha xulufada Isbaanishka Axmed Gurey gacan buu ka geystay arrintaasi waxay ka mid ahayd bil ka hor markii shabaabka ay ku eedeeyeen Turkiga inay keeneen raashin dhacay waxyaabii uu ka dhawaajiyey safiirka Turkiga u fadhiyay Muqdisho uu yiri annaga ma nihin dad had iska yimid ama dad Soomaali inay dhibaateeyaan rabo calaaqaadkeen waa calaaqaad heerka soo xilligaas soo bilowday sidoo kale Rasiil Karimaa dibadda saas ayuu dhowr jeer ka dhawaajiyey
هدي أنا أصل لابن أمريكا لنا هالجلادة هاتن صعدة دولة تركيا جو وحا أي سميسي جرمت وين ويو سميسي ذكر الصوماليات يذو كهالجشة مجلة مقدسه يولي بمركزي حتى لنا وح برشدة ضيقها أنا أنكو كوبين وكلية مقدسه جيسي قبل الله كلا الصوماليات سيدا مرت بدلان يسوماليلان مركا هدي أتفير سمركا جرمت كاسي أي فيدنا يان تركيا جو وقت جن سيدا ما أركتها نورتو تركيغو هلغي اجرتي دولد عثمانيين تها خلافة عثمانيين تها منها أفريكا وحلال هايين علاقات فربضان قاربضان ودوما أفريكا كمئلان وحيخوسي مانيين ماملكوذ سيدة ليبيا الجيريا إيجيبتي سودان توس أيه هوسي مانيين مركي علاقاتك تركيغو أفريكا وحوقو أي مركي بربوركي كويم خلافة عثمانيين تها و سميسي كيلا سميه دولد تركيغو ويكون إسلام بغلاتين شنديح وحا حلقا كدن بي وقو أي wuxuu dib u soo noolaaday marka xilligan hadda la joogo cusub qaasada xisbiga hadda talada haya marka xukunka qabtay oo la justice and development party xisbigaas oo xukunka turiga la wareegay 2002 ee 2005 ayaa waxa ku magacaabeen marka xilligi afrika sanadki afrika oo calaaqadka afrika ila lahayeen oo ahmed ganacsi mid hormarin oo kala duwan ay dib u soo celiyeen een Soomaaliya oo kamid ahayd marka dal turki ugu xirnaay hab dhaqan iyo aqoondo iyo mataqaana walaaltinimo ayuu turki wuxuu ku baraarugay dhibaatooyinka haysta dalka sida daraadid waxaa yimid goobdii xal uu gaaminay prime ministerki turkiga 19 agosto sanadkii tagay macnaha sida ay uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga booqashadaas waxay leedahay labo jeedo mid waxay ahayd horta humanitarian mission macnaha bini aadnimada iyo mid kale ahayd inay dumiyaan dirbi samays Soomaaliya meel tigi karaan ma ahan meel luqad digi karaan ma ahan meel la booqan karaan ma ahan ay dhahan waa arin mis aw aan jirin inaan dumino gidaarkaas iyo humanitarian mission labaas ay xabaasaneen oo waxaan ognahay in ayaga iyo xaasaskooda iyo caruur ay ka dageen ay tageen si ay yaani ay u tooshaan beesha caalamka Muqdisho inay tahay meel tigi karo ha isla markiiba marka waxa dhacay shirki golaha guud ee qarmada midoobay ee 66 ee ra'iisul wasaaraha turkiga wuxuu ka jeediyay khudbad taariikhi ah taas oo adduunka u sheegay inay tahay adduunyadu ceeb ku tahay xaqiiqadan la jooga in dadka Soomaaliyeed saa loo dayo way baahay u dhimanayaan aan wuxuu kaloo sheegay in Soomaalidu iyo Turkiga iyo Soomaaliya kala dhaxeeyo xiriir qoto dheer oo taariikhi sax asiga oo markaas macnaha oo refer gareynaya amaba xisaab ku darsanay kan hadaan ka soo sheekeynay waa oo ahay xilligii boqortooyada Cusmaaniyiin ee Cusmaaniyiinta ay talinayeen calaaqadkii kala dhaxeeyay wana sheeg Soomaaliya inuu ka caawin doono dhag horumarinta ee humanitarianka siyaasada dib u jeedinta dhankasta een balanqaadka uu sameeyayne macnaha ayay arintaas oo ay salka ku haysa ay bilaabatay maalintaas ay bilaabteen ilaa hadda way socotaa oo kala go'omay marka aad fiiriso adigoo aad uga dheereey uga taariiqayay taariikhda fog ee Turkiga iyo Soomaaliya ka dhaxeysa iyo doorka uu ku lahaa caalamka hoggaamintiisa hadii aan u soo laabano waqtigan haadirka Turkigu waxa uu ka tirsan yahay juqraafi ahaan qaarada Yurub sidoo kalena waa xubin ka tirsan isbahaysiga NATO marka loo fiiriyo siyaasada caalamkana ee reer galbeedku ama NATO waa yaani tuulka ama markaas tubta ay u sii maraan siyaasada ee maarata islaamka marka aad fiiriso marka dadaalada ku wada dalka Soomaaliya oo kale maxay ku soo kordhin kartaa in beesha reer galbeedka beesha caalamka gaar ahaan reer galbeedka kaleeto ee door nooc ah ay ka qaadan karaan arrimaha Soomaaliya sidee soo arkaan dadaalada Turkiga wado ma kuwa ay ku faraxsan yihiin ba marka aad fiiriso xaaladda in horto Turkigu waa run qaarad Yurub ay ku tirsan yahay wuxuu ka mid yahay xubnaha waa awood uu ballaaran NATO markay noqoto xagga ciidamada iyo awooda NATO ku tirsanaanta marka oo Yurub ku tirsanaa iyo Westernka Turkiga wuxuu ka helay xagga horumarin macnaha oo ah hay'adaha Turkiga oo aad u dhismay jaamacadaha ugu waaweyn adduunka qaar ka mid ah xagga ciidamada macnaha wuxuu u dhismay system aad iyo aad u rafshinno waaweyn mid kale waxa ay sidoo kale cajiib ah oo aad u xiiso badan Turkiga markii ay yimaadeen Berbera arintaas waa ayada xilliga hore ee 1500 xogaagay waxa arintaasii macnaha khaasatan 1800 ay xiisa gelisay ingiriiski oo xarun ahayd markaas cadan waa garsi ayadoo general halka ka tirnay leeyahay general mid qarsan waa arintaa xitaa warad uu soo diray boqortooyada ingiriiska isma kaas waad ush ugu hayay turkiga ina daaqo Soomaaliya haatan madbaka turkiga oo Soomaaliya tagay ingiriisku ayadan arintan hadan arintu ay muujisay baraarug ha baraarug xogan waa in inuu tartan arint oo ay arint ay abuurtay marka arintan Turkiga galitaanka oo Soomaaliya galay waxay badashay xaaladda ay Soomaaliya ku sugnayd oo dhan
oo ingiriiska wuxuu ku dhawaaqay shir weyn waa tala qabtay oon ognahay fd hadda waddan ma waaweyn oo fuud ayaa tagaysa ingiriiska wuxuu magacaabay mataqaana safiir oo marna lama filayn in imaanayso arrintaasi 2010 markuu madaxweynaha shariif u halkan yimid uu ka codsaday in safaarad la furo ingiriiska waxay dhaheen we will see it mogta waa fiirin doonaa laakiin maanta way magacaabeen inkastoo weli xamar uusan tegin mogta marka arrintaasi marka arrinta soomaaliya wax badan ayay ka bedeshay safiiro badan sida talyaaniga oo kala taagiyey qaar badan jidkii kusoo jiraan wayna ka bedelmi doontaa arrinta turkiga marka arrin oo masaalix dhow iyo ganacsi iyo dan gaaban oo xagga soomaaliya ay kaleeyihiin micnaha ay ku xiran maha ama ay ka muuqato waa arrin ay micnaha ka imaanayaan xiriirka qotada dheer ee walaaltinimo mataqaanaa xagga dhaqanka iyo kaljirka isku xirna ummaddan ka dhexeeyey iyo ummaddii ummadda soomaaliyeedu macnaha ay gaartay dhibaato aanan labana laga sheekeyn karin dhinaca kale haddaan fiirino turkigu dabcan waa dowlad islaama waxyaabaha keenay damqashadana waxaa ka mid a islaamnimada iyo xiriirka fog ee uu lalahaa dalka soomaaliya waxaa jiro dalal badan oo ka tirsan oo ka dhow turkiga oo soomaaliya ay xiriir fog ay lalaheed ama xiriir sokeeya sida ururka jaamacadda carabta oo kale islaamnimaduna ay markaasi ay midayso doorkii dalalkaasi maxaad is leedahay turkigu uu kusoo hormaray oo iyaga ilaa haatan doorarkooda aan u muuqan marka laga fiiriyo shirar ay u qabtaan arrimaha soomaalida iyo iyagoo dhinaca dhaqaalaha oo markaa laga yaabo xataa inuusan soo xaroon inta badan warunta horta in muddo ah waxaa haystay culays mataqaanaa muslimiinta khaasatan markay imaato xagga sunnada oo ayagii ahayd markaas hogaanka mataqaan dadka muslimiintaudayashada adduunyada burburkii marka ay burburtay khilaafadii adduunyadu macnaha dowlado oo muslimiin oo xoogan oo danaha muslimiinta tawaliya sooma bixin ugaraaca manaa rool hogaamin ka baxa waa gartay dowladan hadda uu xisbigan hogaaminaya turkiga marka waxay yaqiinsadeen in roolkaasi uu maqan yahay rool muhiiman uu yahay loona baahan yahay muslimiintu dowlad awood leh oo shafka u garaacda oo dhibaatadooda wax ka qabata sida marka yurub dagaalkii mataqaana laba adduunka burburay maraykanka a yurub soo gurmaday oo wmarshalbaan ayuu u sameeyey marka dowladahan marka kale caalamka ka jira oo khaliijka iyo boqortooyooyinkan waxay noqdeen dowlado xitaa mataqaana mas-uuliyaddii shacbigooda ayagaa ka saarneyd aan kasoo bixin inay mas-uuliyad mataqaana weyno caalami ah oo xambaaraan iska badaa marka turkigu marka hadda raggan hogaaminayo xisbigan iyo siyaasiyiintan mataqaana da-da yar oo hogaaminayo waxay micnaha ay ka duulayaan in ay mas-uuliyaddii ka saarneyd markay laga soo tago shacabkooda dalka turkiga caalam islaami inay gudaan ay tahay mid micnaha oo bin aadanimo mid islaamnimo iyo mid mataqaanaa taariikhi ah oo macnaha ay civilizationkii hore dib ugu noqonayso laakiin dowladahani waxay noqdeen dowlado macnaha aan xitaa shucuubtooda ayaga aanan matalin aan lasoo dooranin oo markii imaato xagga sharciyadda xitaa su-aalo la gelin karo sababto ah dadka xukunka imaandabcan waa dowlado shaqeynayo caalamkii ay aqoonsan yihiin tasarufkoodana waa u madax banaan yihiin ilaxad waa runta hadda waxaa la arab spring ama kacdoonka caalam carab ka dhacay ingiriisko kale arrintan aaday ula dhaceen isbedelkan ku imaanaya caalam arab oo shaca shucuubta inay helaan xaq ayagu leeyihiin inay doortaan qofta ayagu hogaaminayso dhinacaas mar kale ayaan usoo laaban doonaa markaad fiiriso dadaalku turkigu ka wado soomaaliya oo xagga gurmadka caafimaadka waxbarashada iyo weliba dib u dhiska dalka wasiirka arrimaha dibadda ee turkigu markii uu ka qeybgalayay shirkii ka dhacay magaalada london khudbadii uu ka jeediyay waxa uu sheegay ilaa in ka badan 10 hay-adood oo dhinaca gargaarka bani aadanimada ah inay soomaaliya ay ka howlgalaan oo waxa uu na saldhig uga dhigay in marka ugu horeyso haddii aan dalka dib u dhis lagu sameynin oo kaabayaasha dhaqaalaha aan la hagaajinin inaanay suurtagal ahayn in gargaar la gaarsiiyo goobaha loo baahan yahay dadkana lasoo dhiso yani maaragtay beyskooda hoose ee nololeed adiga dabcan waxaan filayaa mar dhow inaad muqdisho kasoo laabata aan fogeyn markaad fiiriso marka howlaha ay magaalada muqdisho ka wadaan soo dhaweynta dadka soomaaliyeed ee dareenka ay bixinayaan iyo natiijada ka dhalatay howlahaasi samafalka ama waxbarashada ama caafimaada ay wadaan maxaad ku sifayn lahayd prime ministerka turkiga markii uu soomaaliya yimid waxqabadkooda soomaaliya sida uu noqon doono way sheegeen kuwa waxay dhaheen macnaha emergency assistance oo ah humanitarianka arrinta baahida degdeg wax laga qabto in macnaha loo sameeyo long term development assistance inwaqtiga fog ee horumarinta waqtiga fog ah in loo sameeyo mataqaana in capacity building dadka macnaha awooda dadka la dhiso oo dad wax macnaha aqoon leh quality oo tayo leh lasoo saaro in la siiyo deeq waxbarasho
سومالي ده يو إن كدب سومالي لو دياريو الدنيا ده لانه لجان غادي كار أو غنحتي وحلق لكار أن وزكر ما دي بدو حوش يا جي كو إن لو باهن يا هيومانيتيريان خد بيتو حق هيومانيتيريان لابو كدب إن لا سمي كابياش نقالة أو جيدات كي يترسبورتي يدقاده يأبودي بلوديسو سيدات كحلو غارسين كارو سدح إن كدب سكورتي أفر إمكا حقا سياسة ده بروتيكال بروسيسكا وحلقة خبطو معنا أردتو ذو تركي مكو حواي معناها بوتم أب أرن اسكو جرتو كاملة إن هوس لغسو بالله هو أقرت وكر لقية ماشي أدوذي مكو أردتو مالي وجيه جرتي متغانا توب بوتم موتا وآي لغا بالله كر لغسو بالله صح سياسة ده لغسو بالله لكن من باحن وقرق دوسين هاي وجيد هاي سنين ونبقل هاي سنين سياسيين هدو سوهشي معناها وقبن كرمالها وصوما سوقي يكلسون دردي أجرت هذه حتى مكا منك باح حتى وحو لودي وحو قبل يكون ما قبكر وباهين بركة تركي ذو أرنت وي أركان وي دراسيين سياس أين وقابتين وانا حبك ومعقولسن وغول الصحسن أرسون لحو لغا قبن كرم إن هو سلقب اللعب تسكي قاجد لقب إيه نور الله أبور أولو تصدادك أرسون أن يقلبه اللي سوء عليه إن رجوكو وآي كلي قد أحين mid kale dowladahan lacagaha ay bixinayeen lacag ay bixinayeen hay'ad ay marsi ay marnaayeen hay'adahaas intooda badan waxa ugu Nairobi fadhiyaan cidii Soomaali ma tii karamad ay Turkiga ma sameeyeen hay'aduhu dadkooda galay dhaqaatiirta Turkiga boqol boqol ay filter ayuu u galayeen ayuu kamid dhaqaatiirta adduunka ugu sareeyay ninka safiirku magacaabeen waa ninka madaxda ka ahay golaha dhaqaatiirta adduunka isla markaasna ku takhasusay ana xaq dhaqtinimada xitaa arrimaha humanitarian ninka safiirka ka meesha بسكيس وفر ليس أهان جري مجالة لندن معناها قولها دخاتيس أدونك أيوه قام جري معناها ضد وحي قاننا ووأسي قادة قامنا وكرتين في هذا حيث ما يان حمر مجالة بغدشو تندوين وتاوزن نسا كمانانا ها طبان كن وهذا حالنا أكتر أكتر نسا وتندوين وحيث ما حالي هذا موبايل متقانا هوسبيتال فورنوين فورنوين غرغور waxa maayeen wax la field hospital isbitaal ayagana meelaha ay dadka degan qootiga ay ka dhiseen iyo kuwa kale oo yar yar waxay geeyeen qalabka ugu dambeeyay wax loo qabanay arimaha sanitation kan waxa ka qabtaan ayay balan qaadeen oo caafimaadka iyo qashinka goolka baad u dhaqaan buur fara badan oo qashinka qaado waxay qodayaan marka waxay ilaadeen Soomaaliya marada maxaan inay gaajo ka dhacdo si aan uga horto waxaan aan keenay foorun root sameeyay hadda midan gurgurtay sameeyeen halkii mar la daar لحي تبقى نسوي طورة هو أكرت فرمين فود سو معناها سمايا يعال الواوين أو معناها ورابيا أد معناها أسين دوينك أرد بيو يكاجة دم سو لولا ده عالم إن تين هوش دوي بلاين فرايك وضعن أربعك مقدسه دي بلوسي كسمين وزي كرما دي بدو هوش يجي إن معناها حاجة ترسبورت سو لها جاجي أي شركة تركي أرويس أي تقدر أنت مقدسه وأنا بالله وين بالله هذا خرطومي مرتا اسي فريزا دور افرتن دقيق لكن توس ايا بلام دونو من اسبوع سو سوده marka en meyala budus marka tagtid calanka turkiga marka soo gabana lama warji hatta rezulara turkiga marka gudiga meyala budusho ciidamada amisom ay jooga wadanka baabuurtu inuu raaco en wardiyam xurmay iyo iskuuladu asiga wato turkiga ah iyo xoga ciidan Soomaali ayaa raacay baash habad la gashanay iyo covid iyo xidana xurmay qadiida ha waxa soo dhamarka waxay ahayd kalsooni in dadka Soomaalidan niyad loo dhisay muraalka adduunyadan la tuso macnaheedu wax arimaha ay sheegayeen inay wax ka duwan ay jiraan hadii ma dhibaato ka jirto hadii magac dhibaato inay jirto oo arta aad aaminsan tahay wiil maga baxays gudoomiyaha gobolka Banaadir ee haatan tarsan ayaa wuxuu ku sifeeyay arinta muqdisho markuu sifeeynaay wuxuu yiri dad maxabiis oo qol ku jiro oo albaab lahayn oo daaqad lahayn oo musqul lahayn كن ولا لا تنسان واحد ومجدية ماشي كوس حارون وحكاس كوس تمين ما كان نلاش يحق لقبت تمين إن سلطة مجدية تا ما رح يبان عدة وتمات هذا تاخد أف وبجسة افتين ك وكاس وقرو هذا نلاش واتعي تن ما عن ما قلت ما كان تركي وحيس مين اكسكتلي أرنتاس إن هي يمادن مجال مقدشو حد مك جماعة الجرحات اللي تذكر كرة دبالنا يا اسكول ذي فوران حلو حنفير سنة برنامج dadka ka shaqeynaya xamar waxay geystay xaasiskooda arurtooda macnaha meeshaas waxa ay ka taagantahay culays kasta uu ku yimid Soomaaliga way la qaybsanayaan dadkii arday qarax ugu dambeeyay way qaadeen kii kale ka dambeeyay dadkii dhaawacay waxay geeyeen xagga dhulkun oo arday Soomaali ay qaadeen marka horta ummada Soomaaliyeed culays kasta uu ku imaanaya
xogaa tabriyarida oo nahaysatadaan dadan Soomaalinahay ama dowlad ama shacab ahaan arrintaani aanan si fiican seeta ahayd uga faa'iidaysan karin oo waxyaabaha culayska ku haya dowladda Turkiya waxaa ka mid ahay inaan la siin karin baahida dhibta ah iyo si ugu habboon wax looga qaban karo ilaan moogta baahida qofka inuu wax uu sheeg ay tahay waa qofka la nool yani xaalada siyaasadeed iyo kuwa amniga ayaa xadidaya wadanka jira taa ka sukow macnaha capacity-ga dowladdu kale macnaha ma siin karto assessment sax ah awoodda dowladda ahaa wasaaradda waxay u baahan tahay waxaan wasaaradda caafimaadku ma dhihi karto waxay u baahan tahay dalku wuxuu u baahan intaasoo hospital intaasoo clinic intaasoo dhakhaatiir loo train garay intaasoo nurse la sameeyo macnaha awooddii hataa lagu samayn lahaa oo lagu samayn lahaa mataqaana deferment blank oo xukuumadeed awooddaas meesha ma jirto taasa culays ku haysa laakiin wixii dhahad ayagaa samaynaya dhanka kale xitaa waxay xaqiiqsadeen fiireen in xitaa xagga xitaa diinta inugu bar go-an tahay haye oo waxay qaadeen had imaamyo si loo soo tababaro mataqaanaa imaamyo soomaali ilaa dhowr afartamiyo imaami soomaali ah ayaa lamaraya marka oo la geeyey mataqaanaa istanbul si macnaha loo soo barbal roolka imaamka uu leeyahay iyo muhiimadda iyo kaalinta gaabin uu bulshada ku leeyahay sababtoo ah qofka imaamka ah bulshada wuxuu ku leeyahay kaalin aad iyo aad u muhiimsan asaga iyo hogaamiyaha dhaqameed hogaamiyaha siyaasad intaba aad ay muhiim u yihiin marka masaajidku iyo goobaha cibaadan waa meesha bulshada laga hagay ugu muhiimsan marka haddii marka imaamku marka waa inuu marxalad kasta iyo xaalad kasta uu la falgeli karo aad iyo aad iyo aad umahadsan cabdullaahi barnaamijku waa barnaamijkii diiradda waxyaabaha aanu kaga hadlaynana waxaay tahay doorka iyo kaalinta turkiga waa ay ka qaadanayaan arrimaha dalka soomaaliya hadday ahaan lahayd dhinaca dibudhiska iyo gargaarida dadka soomaaliyeed iyo weliba arrimaha dhinaca siyaasadda oo ay markaasi fagaarayaasha caalamka marka la isugu yimaado ay u doodaan dadka soomaaliyeed sidii loo gargaari lahaa islamarkaasina wax loogu qaban lahaa barnaamijka waxaa marti ugu ahaa cabdullaahi nuur cismaan barakaad oo isagu markaasi falanqaynaya arrimahaasi xiriirka ka dhexeeya turkiga soomaaliya soo jireenkii hore iyo waqtiga haatan la joogo dabcan laftirkiisuna kasoo laabtay magaalada muqdisho oo soo arkay indhihiis kusoo arkay howlaha ka soconaya halkaasi qadka telefoonka ayaanu jaleeci doonaa si markaa daawadayaasha aanu fursad u siino iyaguna bal aragtidooda ku wajahan howshaasi inay maaragtay ka qayb qaataan hase yeeshee bal inta qadkaasi hagaagi doono dib ayaan usoo laaban doonaa balse cabdullaahi aad iyo aad baad u faahfaahisay runtii xaalada turkiga iyo sida ay wax ugu qabanayaan dalka soomaaliya haddii aan usoo laabano tii ugu dambeysay oo ah duulimaadyadii turkish airways ee maaragtay magaalada muqdisho oo kaleeto bal aan qadka telefoonka markaan aan maaratay jaleecno waxaan filayaa farsamayaqaankun u baqayo halo asalaamu calaykum waraxmatullah calaykum salaam waraxmatullah wabarakaatuh walaal magacaaga meeshaad iga soo wacayso cabdiraxmaan waxaan deganay magaalada la yihaaha birmingham haye cabdiraxmaan kusoo dhow barnaamijka la socota soomaa walaal aad baad u mahadsantahay ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu ilaahay isku xidhno horta wax laga xumaanaya ma jirto waa sax turkigu waa dad muslima waa gartay uku caawinaya waa gartay waayo waxa walaal lagu yahay maaha waa soomaaliya waa reer hebel maahay qofka muslimka wali adduun ku nool ma walaalka si fiican marka inay maanta muqdisho caawinaya waa dhab haye dalkuna muqdisho qulamaha dee waxaa jira gobollo udhowdhowa ee dhibaata xataa ka taagantay waa gartay laakiin waxaan leeyahay waan leeyahay ha ka turkigana ha lasoo dhaweysto kan kale xabadda lagu hayana ha lasoo dhaweysto waayo kan al-shabaabka la sheegayana waa walaalka waa qof soomaaliya dhulka wada leeyihin xabad inta la iska daayo nabad ha lagu shaqeeyo oo hala wada hadlo aad baa umaadsantahay cabdiraxmaan waa ray aad iyo aad u wanaagsan in dadka la mideeyo oo soomaalidu ay isfahmaan isla markaasina ay ka maarmaan in kaalmo dhinaca dibadda iyagu markaasi ay isku filnaadaan marka ra-yigaas waa ilaahay subxaana watacaala maanta haddaan toban kiilo bariisa haysto ha dariskayga waxaan siin karaa laba kiilo oo waxba haysan calaaba isku filanba waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waxaana filayaa daawadayaal fara badan inay markaa codkaaga ay dhegeysanayaan isla markaasina ay ku dhaqmi doonaan aad baa umaadsantahay qadka xiga ayaan markaanan jaleeci doonaa halow asalaamu calaykum walaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso walaal cali abukar weeye waxaan kasoo hadlay east london walaal haye cali barnaamijka waad la socotay soo maa aad iyo aad haye ra'yigaaga iyo wixii su-aalo aad isleedahay markaasi waad ku biirin kartaa marka horta ra'yigeyga aad iyo aad baan mataqaanaa waxa weeye ummadda soomaaliya dhibaatooyin badan baa soo martay anigu qudhaydo ragga hadda xabar kasoo noqday baan ahay haye anoo labaatan sannadood ka maqnaa baan tegay waxyaabaha meesha jiran waana soo arkay sida hadda dadka marka qurbaha jooga ay u arkaan si ka duwan baan usoo arkay koleyba ninka adiga meesha fadhiyanaya waa u markhaati baan u malaynaya waa garsi marka waxaan ra'yigeyga waxa weye ummadda soomaaliyeed mashaakilkii iyo dhibaatada ay soo martay way ogtahay ciddii uu eelkaana way taqaan
واقرته مثل هذا كسوق هذا الدولة تركيا وكرتوس هذا ولا كل شيء هذا يد بمر لوم هذه وهي أمد الصومالية دعاتنا هذه مسلم نما دیدی مرخ لو ایو یو مسلم بدن بچه رو مدت سومالیه دو جیره هد بحبان رو کمانه لکن سیدا ترکی او که آی و هد دیبات سومالی مرخ ایو سو وحکبش شده سی او موقتو این دعات های به او موقتا مرخ دین عصومالی دم حد لذا سی لوگو فایده استو یعنی دعات نمود است سومالی ولی لوگو به این ایت کستو متقانه ودن کودو او کمانه این اسکت دافن مشکل که ایو اس حکب قبضیگا این ایو لفتو دی امارکتی دیابت دا ایگ این اسکوسی کردن دیابت دا ایسی یاریان او مدت حالا قبلا ایسه ایگ سود دویان او مارکتی مشکل که قبلا یه علت دایی مشکل که اینه که بحان ایا تازه نانو متقانه وای وحل وادی وحن دیابت دا اینو اسکوسی کردن ایسه مال ما ریف فلانی ریف فلان ادامه سطح علی و رایگا گسنو حافل یاد داد ودیال بدنی دکشو دونان حالا سلام علیکم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا المقع عاجي ماشي أنا قصو عيسى. ولا الواحد قصو عاجي ده ماريك المقع عاجي نوع حكيم. هيا عبد الحكيم قصو لو برنامج ولا صعد صومة. شو عم بنص على مركز الواحد سود ويني برنامج كينان في رضا. مركز لبعض نوع حن محد عيني هنا كسر وكل سود وعن وشرح حي ودك تركي وحياه وهو قبنا ودك صومالية. واقرتي. هذا الفكر كي كدي بتاع حقبت كدولة تركيا ودك وقوة قبنا يوم كو وحن رغلها. دولد وين يوجد بس دفق تركيا كبأسة الصحة ودفق حلو وقفصه. سيدا أرضي من كل قاضي يا وكر أرضي بسي جود بسيني أرضي نمو أي ودك تشوفته هذا نوع حلو قاضي يا وحام بسي جود بسني. واقرتي. مد الله بعد دفق عاصمات كوباهن ودك اللي دوين يو دفق عاصمات معقول كي اللي تأت كو تقدرن قبل هذا. kasoo baxay kaamka ku jira in dadka ayagana wax loo qabtay fikirkana way ku darsanaa waa gartay aad baan maasantay abd xakiin waa fikirkaagana waxaan filayaa daawadayaasha iyo cid kasto oo arimahaasi aad u danaynaysa inay tixgelin ay siin doonaan qadka xiga ayaan u baaqayaa intaan dib ugu laaban martida barnaamijka abdullahi oo isagu si weyn markaasi arimahaasi u falanqeynayay halo asalaamu alaykum alaykum salaam wa rahma damaantii horta waa in salaamay waa kaga noolal magacaaga magacay waxa leh abdi baa leh hada london ma jooga ay abdi kusoo dhow barnaamijka waa la socotaan filayaa aad iyo aad baan la socdaa dhamaantiin horta waan salaamahay shaqaalaha iyo martida idin joogtaba aad baan idin salaamahay asalaamu calaykum wa calaykum asalaam wa rahmatullah waxaan la oran lahaa turkida maaragtay in loo duceeyo mooyo maanta horta waxaan u maleeyaynaa wax ka sheeg lahayn kaliya marka waxaan su'aali lahaa saaxiibka meesha fadhiyo ka yimid hadda xamar ka yimid kaliya horta waxaan su'aali lahaa waxyaalo badan buu ka sheekeyay sida loo qabtay iyo meesha wax ka soo bilaabeen iyo maaragtay waxna waa kala soconaa waxaan ognahay ardadii ay qaadayeen inqilaaf badan iyo wareer badan ka yimid anigu hadda laba bilood baa soo moogahay waxaan ognahay in ardadaas maaragtay in badan oo ka mid a lacag laaluusha laga qaatay marka waxaan weydiin la lacagtaas laaluushka ma fahmeen laakiin haddii aan ka dhexgalo ninkani waa qabiir arrimahaasi markaasi iyo wixii uu kala socdo noo sharaxayay laakiin taas waxay ku fiicnaan lahayd dhinaca dowladda iyo dadkii maamulaya inaan su'aashaas u bandhigno soo ma wanaagsanayn aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad marka ambaliyaan leh taas ambaliyaan leeyahay laakiin soo ogaado waxaan leeyahay soomaalidana iimaanka ilaahay haydin geliyaan leeyahay kana faa'iidaysta fursadda iyo maaragtay waxa badan nolo bixiyay aad baan aad baan idin salaamayaa dhamaantiin salaamu calaykum abdullahi waad maqlaysay daawadayaashii laftirkooda dareenkooda inay aad iyo aad ay u soo dhaweynayeen waxqabadka dowladda turkigu ay ka wada dalka soomaaliya hadii aan dib ugu soo laabto su-aashii ahayd dhinacii communicationka ama tii ugu dambeysay oo waxqabadka turkiga turkiga oo ahayd markii shirkada turkish airways ay cagadhigatay garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho isla markaasina ay dowladda turkigu ay ku dhawaaqday toddobaadkiiba laba jeer in duulimaad ay ku tegi doonto arrintaasi maxay ka qaban kartaa xagga xiriirka soomaalida qurbaha degan iyo tan dalka gudihiisa degan maadaama turkigu horey waxyaabo fara badan kuwii gudaha joogay ugu qabtay waad mahadsantahay oo qaar ka mid a dhegeystayaashii daawadayaashii daawadayaashii nibaa ku yiri mogtahay xamar ay wax ka qabanayaan bas manaha mashruuca turkiga waa mashruuc soomaali un ku wajahan ardaydii la qaaday barnaamijyo badan lagu soo diyaariyaa jira waxay ka yimideen waddanka gees ka gees
معناها قبلتنا لو غيبيه امتحانا لا قاضي مركا امتحانا سي كروشن مجري مثل مجري واحد وحاني ارمى حق اوغان كرما لكن وحان اركي ارضي بان لو ريسانيه معناها ودن جيس كجيس اي كي مادين ان برامج كودنا حد حمر مقدشو وعاصمتي وانا ماشي ود وخلص كو بدن وكجري وكبلاوي لكن دلك دنو كو وجهانيا ان اي اي, اي دب اولس يو هربر اي كسميان ان مدلا بعد نيكا أوسرية بنتقل هاي أحد حاجة دينتي ترك تركيا مر ولا كل ما يزور دولها دينتي الصومالية بشي هرة وعوش يعني إن مالها تاريخ أو سير مساجد هذا إيميلها منها تاريخ إسلامي جه ترك الصومالي أصلا دي عتير دونان يعني دب متقلنا وحابين دونان مدلا كوهرت أو تركش أرويس معناها وحوي طلاب وآدي أدومي مثلا دمان أمد الصومالية خاصة دت كان الصومالية يقرباه كنول هاي مركز إنا بودم كان سين مرتي ترانس نقطة ديار ذم تقارن سيرفس كل أنا هجاك تنين عايم سكول جرين أي هاي حتى وحوي هذا قميص هو حابة هنا صاحبنا قلبت يا قميص كان كبحي سواحد الحجوا مقدش جمعة واقرتي مقرتي اسمبول لو دورتها او ترانسكوها فود 5 من خفتوم يسير فريسان مقدشو لو بالكدب من وحيشة قاين ان اي سمين دونان فلايت دارتي اه او توصة اسمبول مقدشو او توصة لكان غنين مركا ارن وحكا سوق طالد ارمان دي بوردسكا دكا سومالي دو نقونايو كان عسيقا فرم دونا ونحين دونا سومالي اي تركيا معنا وحي نقوني تا دريق حوقن وكحرة الدوية دو هرو مرسان داد بادان والغي يابين دريق دير اي كو حسان اي ودن كيان اوسي مران يعني مركان كود يرن كران ما داما يهلان فلاي توسا ها فلاي توسا يهلان ديارد او متقانا او فيعان او عسر او هرو مرسان او هرس الرئيسة ديارده وحان سجينا يا ان فلاي جدو دو حتام بغالا مقدشو كبلاودي كوبرادك الدلكنة يعني كوفي دونان إني كفيل دونان أو إسكتنا على إسمين دونان تلابوين كان إقالة يعني معنى هو تلابوين أي بلانجرين أو ستيب باي ستيب أي نفس كمان أنا أدي بقول إسك دلك أو أح إن دلك سومالي دي لورد سو أو صوته أح هدي أي معناها هذا أربعة مقدشو دي بقول إسك حن في عليك سمايان هبينك يدي على هو يقدر يكره لا دوي صوته مجال مقدش ما كان تكتب كيس كيس على مدور كباب مناي مجال إيه كقول قليان دخاتير في تركيا دون قصور يزيد هذا أنك دواجي كيو كجران أفكر بيجي الفصحى إنه فلنتير صوصا مني معناها ولالتني ماذا أي نتوسين هم بوجين وماذا صنع عليه معناها ولالتني أنا مرنا بمتقى أن أي أحلو قبل جودي دونا أنا جرانين أنا جا صمالي أنا لبعض سنة أنا بتوني موتة مركا نحرك بن أدني ماذا ثانية دا يانا قدم هذه مركا هذا عمرينا مركا حتى قف حقوق قال يا حقوق لما أنا كلا جرن كريم موتة أوكي هذا نوصل لبنا مركا ولي دور كتوك يا دبليس كذا الصومالية يا حقوق الجرنة وحفلة يا إن وصوص عض الشر لو ما قعد رئيس بن إسطنبول تو قارن مركا شركة هسي مارينا عبنا أدني ماذا يسوقهم حقوق تابسني هذا أبو خلاص عودي الشركة صرت هو دوا صل على شركة إسطنبول كذا عي لبكون إيو تونكي أو إسطنبول ون كاسو ها ولو قال لي أنت صومالية إيو سيدي أنت صومالية مركلة إنترناشونال ستيجكا معناها أما بلاتفورم كعالمي قال لك أنا شركة أنا حف مات كان على الصار دون الديرة دا إن أرمها أو أمنية كمدة برعبدتك إيو سكورتك إيو ديبوليسك دالك إيو أرمها حكا سياسة دي انتبه ورر القرار هادو عشيقا يعني إن تركي دو حتى هاد أي رب أي دلال أي ودو حتى إن غلوين كان الشباب كلي رادو إيو دولد إني وده حضر إلى ده حاسو ميزو إدي أقولان إيسو خاصة دنك شبابك دوجر أيان الشيء إن أرتو صومالي إيو ده حضر إيو يشيسين إيكا غير دونان أريما حاج أمانك دلك كجير الدرتي إذا قال الله دلك كسو عنا يا ساميح وي لكن حتى وي دوني إنك هول قان لولك أي شبابك حكومان لغتوبة إلا يجبوينك إلا إيميل كرتا دوجر بوحي بوغشين كوكالتاقين بنت لانواتاقين سوماليان سوكرا ويتاقين مركا مشروع ومركا شركة أو إسطنبول تو طبعا وحو قرشيس ناي شركة لندن انتان قولة واقين كور وكور قرشيس ايو قرشيس نا مركا دورد تركي مركا عيدو مركا واقع عنا فسوه فهمتي واحنا كسوه قابتي سيد اوها بولي ارتو لو وجيه كراني معنا ارتفي عن كهيساتو ayay sataa in arintaas la soo keenay shirkan ingiriiska dawladda marka maadaama dawladda turkiga uu sidaas sheegtay ay wax badan ka soo faantay Soomaaliya hadda oo aragtii kala duwan ay ka haysta maadaama hay'ad badan ay ka howlgalaan safiirkeedii uu joogo magaalada Muqdisho madax sare oo rajul wasaarihii iyo wasaaraha wixgeenkii ay marar kala duwan ay booqdeen dalka Soomaaliya in shirkaasi ay ku soo bandhigto qorshe
استراتيجية وحتر أولى dalka Soomaaliya lagana yaabo markaasii beesha caalamka ama dadka arimaha Soomaaliya danaya ama raba inay wax u qabtaan inay ka faa'iideysan karaan oo amaar Soomaaliya wax u qaban karaan aan horta runtii rolka Turkigu runti xil fiican iyo waqti fiican uu ku soo aaday wadamada muslimiinta iyo wadamada reer galbeedka intaba macnaha Turkigu dal awood wax qaban kara inuu yahay ee aaminsan yihiin in ayna tahay Turkiga hartan inaysan macnaha fiiri wufdi har wasiir oo hoggaaminaya barnaamijka ku xigeenka dalka ayaa waxaa loo xirsan la socoshada arrinta ka socota Soomaaliya laba bil kasta barnaamijka ku xigeenka dalka Turkiga wuxuu tagaa magaalada Muqdisho si uu u hubiyo hawsha inay socoto marka arrintu macnaha arrin oo dhaleel ka ah maan dowlad Turkiga meel fiican ayayna maraysaa waxaan dhigayna taas waxa ka duwan tahay hay'adaha samafalka ama hay'adihii 20-kii sano Soomaaliya ka howlgali jiray oo iyagu delegation iyo wufud uu ku imaan jiray saacado kooban hawshan ayaan laga yaabaa inay assessment fiican aanay ku sameeyay sida wax u socdaan oo iyagu on the ground ay joogaan walaal arintan Turkiga runtii waxa way waa aad ayuu arintu uga duwan tahay wax qabad la taaban karo oo taabtay wadnaha qof kasta oo Soomaali ah ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa aragtay safaaladda Soomaaliya ee Turkiga tageen way uga mahadceliyeen qalbi fiican ku soo dhaweeyeen Turkigana qalbigaas nadiifka ah ayay arintu ay ku wajahayeen dadka Soomaaliyeedna si taalmada ay uga jawaabeen inkastoo inta ka balaadna uga jawaabno uga mahadcelin ay ahayd dowlad badan waxa jira arrimaha Soomaaliya lacag badan ku bixiyo laakiin dadku isla muuqan waddanka Ingiriiska lacag malaayiin fara badan ku bixiya Soomaaliya laakiin hay'adaha Soomaaliya meel ma tlamayaan hadda su'aal badan ka taagan waxay leeyihiin hadda Ingiriisku kale cid ugu badan balaar ee fankareysa waa Amazon minna macnaha xaalad Soomaaliya wax badan ay ka qabtay xagga amniga laakiin sidaa Turkiga maanta ugu mahadcelinayaan arkan wax qabadkiisa ma muuqato aad iyo aad waan mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa Cabdullaahi Nuur Cismaan Cabdullaahi Barakaad oo igala qayb qaadanayay barnaamijka diirada oo maanta aanu diirada ku saareynay dadaalka dowladda Turkiga ee ka wada Soomaaliya iyo waliba sida ay uga qayb qaadanayso u gargaarida dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ku habsatay hadii ahaan lahayd dhinaca abaaraha dhinaca dagaalada iyo waliba sida ay markaasii uga go'an tahay in mujtamaaca Soomaaliyeed ay wax u qabato oo ay noqdaan kuwa cagahooda isu taaga waxaan filayaa insha Allah ta'ala in dadka Soomaaliyeed uu mar un cagahooda isu taagi doona isla markaasina ay soo noqon doonto sumcadii iyo doorkii ay ku lahaayeen beesha caalamka iyaguna markaasii mas'uuliyadii ka saarneyd beesha caalamka iyo waliba caalamka intiisa kale iyo fircoonadii lagu yaqiinay inay u soo noqon doonto barnaamijka dhinaca farsamada waxaa qayb libaax ka qayb qaatay Cabdiqaniiba iyo Najaad oo iyaduna aad isku soo dabariday tan iyo kulanti dambe oo barnaamij kale oo diirada aan ku kulmayno waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo anigu aadan salaamina ayaa barnaamijkeedii soo gudbinayay sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.